ba'da weeye quraan boqor waa allehen bashiir waa nabigeenna anna buugga wagloodi iyo maasadu igu beeray mabdhmaayo afkaygu boqorka igu beeray cidna ima bilaabin uma aadin baryunit xilliyay aan been ahayn oo bilicdiisu wacnayd baa bartan maanta imaadee in aan barlamaanta iyo baarlamaanka dhexgayna ballantaa ma isla qaadna warba kalaa daba taalle cirka oo barqin horay biyaha wilicilayni xareedooba bannaankiyo boodhka abad arkaynino cawska uu kuu bilowbay dunidii ay ku baahday xilliyay aan been ahayn baa bartan maanta imaadee jabbaa in aan barlamaanta iyo baarlamaanka dhexgayna ballantaa ma isla qaadna adoo joogay jilaal oo xoolihii ay jarmaadeen jadu uba jir weyn jabadaadii ka horo xareedoo jiljilaysiiyo jannada uu ku udgeysiyo biyihoo dhex jiifso xilliyay aan jaban doonno jawaabtiisu wacnayd jabbaabaan wadannaaye jawaabtaa ma isla qaadna wardeelka weeye quraan deeqla waa allehen daayin waa kiina untay anna dawga wagloodiyo afartii aan dalxeeyo durdur weeye afkaygoo deeqlaha igu umay doorka aad aragtaan iyo jabbaabaan dooranaynaa masku racni daliilka warmiinka weeye quraan maalig waa allehen maansadaan marinayo murtidii ma iloobeen afartii aan micnayo lagooyon maanta imaaniyo mixnaddeennu wacnaa gabdhaheenna macaaniyo muunadda aan arkaayo xalliye aan magiciisi iyo muuxaddiisa la yaabo bartan maanta imaadee jabba aan u midowna masku racnay middaa mid ugu hore horte maxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii maaragtay ka yimaaday baadiyaha dadkii lagow xalay ku baryay iyo dadkii magaalada naga soo racay taa horta waa mahadcelin maxaa yeele barnaamij oo kolleyto wanaagsan ayaad noo soo racdeen sida dadka nii sheegeen kolleyta magacii kuma noqonayay laakiinse naanayska nileeyahay jaba yaan rabaa inaan wax idin kaga sheego waa horta waa magac kukuuye waay jabaga horta magac kukuuye aabtiyow macalin baa ii bixiyey macnaheeda maxay ka macnaysan tahay nin geesi ah anoo saangur akhrisanaya iskuulkaa lii bixiye marka horte sidaa horta ogaada jabaga la shegi saas waay waraaqdayna kolleyta ay ku qoraan tahay jaba marka magacyaha horta iska ka khaldamen middaa waa mid u hore midda labaad aniga horta nin maxaan yahay ree saangur eh saangur ayaan ku soo barbaaray oo ka soo akhristay primary iyo secondary haddana ilaa hadda nin maxaa yahay horta degan baadiyahan maxaa yeelay hadda salaadnimadan aan isla hadleyno hooyaday halkan alangoor bay ku bartay saaka inayna xaflada dhinac ka joogtaan yaan qaybi talkiyo idilna waa kan adeeryaashai abooyaashai way wala joogaan marka horta nin ree saangur oo weliba ree baadiyaan ree magaal miihi saaha la ogaado midda labaad waxa aan doonaneyno waa kuura waddanka shan sano ka bacdi isbeddel baa dhaca isbeddelka maxaa weeye qofkii aad dooratay ma ku soo ceshani mase waad beddeli berigii hore ee hadda lasoo dhaafay oo 2017 la dhaho lix ruux baa la doortay oo uhuru u yahay faarax macuun wiilka ugu yaraa uyi lixdi ruux in la bedeli iyo inay soconayaan lix bilood baa ka soo hartay lix bilood ayaa ka soo hartay in la bedeliyo inay soconayaan oo lasoo celinay marka electionka markii loo baxayo lixda ruux ee la doorto waad wala garanaysa nigood beryahan dambe hataa maxaa jiraa kursigii gabdhaha jira oo la yidhahdo women rep oo gabdhaha maarata u shaqeeyo haddaan ku soo noqdo kursigan m c a-ga m c a-ga sharciga waddanka markii loo kaco shaqadiisa waa saddex meel midda u hore inuu dadka horta uu macni maarata baarlamaanka aan sheegayno uu warkooda uu geeyo midda labaad inay sharci oo maaragtay dhulka lagu maamulo iyo masana magaalada countyda la yidhaahdo lagu maamulo inay maaragtay hagaajiyaan ayaa loo doortaa markaa sheyga ugu weyn kolleyta ee muhiimka maxaa weeyo dadweynihii baahidooda maaratay lagaaris in la geeyo dadweynihii baahidooda iyo horta shaqada m c a-ga u weynay tahay aniga kolleyta isma ammaanay nin oday baan horta gor nin yar miihi nin taqriiban sagaal sano ka soo shaqaynaya hay-ado kala duwan baan siduu ninkii abooki qoriyo uu nii sheega bangi baan ka soo bilaabay niman la yidhahdo telecom oo maaragtay telefoonyaha ka shaqeeyaan baan ka shaqeyn jiray sagaalka sane u dambana hay-ad baan ka shaqeynaya ilaa maanta baan ka shaqeeya
nin dhalin yar oo yar oo kuleyta inaad shaqo loo dhiibo maanta la dhihi ninka wuu iska dhumanay ma ihi sidee uu u sheegay abtigay axmed raage abtii ku nasa maxaan kaga ballanqaaday ma aaday ku nasa ma aaday abti ou macan sidaa ogaantay lahow woodkan la yidhaaha saanguri baahidiis way fara badan tahay wuuna weyn yahay baahadiis way weyn tahay lagoobaa geeskan u jirtaa dhinacaasna maxaa jirtaa magaalo la yidhaaha tuure intana moodhikari ilaa iyo 16 magaalo waay marka wax haddan lagoo kilax aan ka hadlayna maho laakiin magaaladii hadda aan joogno dadweynaha say sheegeen magaalada baahi bay leedahay baahida ilaahay baa koobi karaa laakiinse dadkii lasoo doortay inay maaragtay dadka garab siiyaan baa loo baahan yahay iskuullaa joogaan oo ku yaalla primary ah waan ogyahay isbitaal say sheegeen ayagana maamooyinka hadda way sheegayeen isbitaal bay u baahan tahay saaka salaada markaa moodhikaari soo mareen nin baa dhehe waryaha magaaladan aa ku socotay mc a ka tahay xataa network ma laho marka birta safaricom xataa inaan doonaa iga taallaa meesha oo magaalada network aan u keeno insha allah nin baa magaalada u qabsa dhe magaalada a ku socota network maba lahay maxaad ka dooni marka xataa network waa isgaarsiintii shay muhiim waay dadweynaha markii laga hadlaayo arrimahoode looga sheekaysanayo baarlamaanka maxaa la rabaa magaaladii aad ka imaateen baahideed inaad miiska saartaa la rabaa aa dhahda magaaladeydii maxay u baahan tahay biyahan xoolihiygi maxay u baahan yahin xanaanahan beerahaygii sidan bay u baahan yihin marka annaga kolleyto dhulkii anoo garani iyo baaxaddiisana garani dadkiina garani haddana nin geelley ah insha allah kolleyd maxaan umalayn shaqadii baahida liimaba sheegaayo nin hadda looga sheekayn oo hataa loo kala sheegi xoolaha hataa ma ihi maxaan xasuustaa anoo nin yar ah oo ari la jira inaan ku dhumay adablahan alangoorbo ree cabdilahi macalin hala wareysto adablahan baan ku dhumay marka dambena weelka duqo i keenay oo marka dambe arigii baa sidii lagu toosiyo ciddii amin habeenima laba saaciidma ayaan tegay marka horta nin oo maaratay hadda dhulkan looga sheekayni aniga ma ihi haddana ma dhumay cabdi xasan maxaa kaloo jirtaa dadweynaha shayga la rabay inay maaragtay ku dadaalaan maxaa weeye kuura ridiste ruux baa hadda ku dhihi ninkii horaa i gabe kuura ma riday warida ninkii hore hadduu ku gabe inaad badashaa la rabaa hadduu ku wanaajiyane inaad soo celisaa rabaa laakiin haddaa cid iska seexato maxaad soo kordhis asalba cidda iska seexatay maxaad soo kordhis adi geligaabaa ciil ku dila xaggaa iska seexatay markaa ninkan mase gabadhan lasoo doortay maxaad ku bedeli wixii jeebkaada ku jira oo kuuraha ah marka horta saa ha la ogaado kuuraha ayaa maarta shayga muhiimka ah adduunka hadda dagaal wuu ka tegay dagaal oo qur laisku dagaalo wuu ka tegay adduunka adduunka hadda la joogo muxuu maaragtay ku salaysan yahay doorasha iyo yaa maaragtay wax notari iyo yaan bedelnaa iyo yaan soo gelinaa sidaa ay tahay hadda maxaa soo dhow xataa kuurihiiba hadda la goyn rabaa 6 bilood noo dhaaban hadda kuurihii baa la goyn rabaa maanta waa isniin soo maho maanta waa sabti soo maho berri waa axad beri dambe isniintii kuurihii waa la bilaabaya beri dambe isniintii hal maalin bas hadda ka laaban nimankii sanduuqa wateen way imaan doonaan way imaan doonaan insha allah marka reellago wixii dhallinyartii geelasha la jirta xagaagii hadda ahaa waan iska warhayne kuuraha horta ha goostaan insha allah balantaa horta qaada kuuraha ha la goosto 6 bilood ee soo hartane maxaan rabaa ballanteena inay noo ahaato kuuraha soo socda iyo siday duqeydi ay sheegeen waad ku mahadsantiin iyo jaba insha allah adduunka maxaa weeye hadde nin walba nin buu ku tiirsan dadweynaha maxay u baahan yihiin wax la yidhaha services services waa shaqa in loo qabto caruurtii fiis bay u baahan yihiin duqi ariga arigiisi maratay xaynti yareed lacala way ku yartahay marka waa inay fiista looga soo qaado fiisti mbga hayaa fiisti countida baa haysaa laakiinse ninkii mc ege oo duqi garanaayo oo lagoo jooge wiilkiisana garanayaa la rabaa inuu u doono maxaa yeele duqi isaga ma garanayo xafiiska ma garanayo xafiiska mb ma garanayo xafiiska faraha ma garanayo marka intaa aa sheegteen insha allah waan ka dadaalaynaa anige hadda ninkan abooki qoriga maxaa la leeyaa haddii ismaaciil maxaa la adaa lagu qabsani anaaba iga anaaba joogaaba insha allah qorigu lama qabsanayo lama qabsanayo qorigu maxaa yeele maxaan kaloo maaratay xoogaha ku darinaa aniga tuuladan saa sheegteen ilaahay u naxariista aabahay waa dhintay maxaa lle nin aabba la waayene
abti loo muwaa intan hadda dadkan taqriiban boqolkiiyo sideetan abti iyo awow iyo habaar yarba ay yihiin marka aniga dadka riixinkayga inay habaaraan ma rabi siduu qoryo uu sheegay habaarkaas ilaahay iga qabto haa marka inigana waxaan ku leyto aniga codsanayna maxaa weeyo kuurahaas oo jeebkiina ku jiro oo lix bilood ka bacdi ninkii ilaahay gaarsiiyo la ridi doono intaa ballan bay noo tahay soo saa mo insha allah marka inta kuuraha ridi horta gacantaa taagto inta kuuraha ridi hadu ilahay insha allah hadu ilaahayna gaarsiiyo soo maho haye inta jaba u ridi naaw inta jaba u ridi gabdhaha war gabdhaha igu qabo gabdhaha muhiim ah inta jaba u ridi waa diyaar soo maho marka insha allah reer rago maasantiin ilaahay waana sharafteen ilaahayna sharfo hadalka anaga kolleyto kuurahan waa saan nii sheegay isniinta duulaha yaraha way imaanayaan nimankii kuuraha dhallinyarta la isku hagaajiyo kibaandhihii waan doonaynaa insha allah dadkiin insha allah maarata sidaaha loo baankay insha allah markaas sidaas baan isku ogaanaynaa wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.